madaxweyne dimuqraadi ah inuu dadkiisa soo doortay ku yidhaahdo waa mashaqaysteel, waa arrin aan wanaagsanayn in shaaca laga qaado kulan ganacsi oo caalami ah. Taas waxaa qaba shacab badan oo reer Nigeria ah oo ka jawaab bixinayay. Hadalku uu jeediyey madaxweynahooda Maxamuud Buhaari xilli uu toddobaadkii hore uu booqasho ku joogay magaalada London, isagoo ka hadlaya kulan arrimaha ganacsiga lagaga hadlayay oo ay lahaayeen dalalka barwaaqa sooranka, waxa uu sheegay in badan oo ka mid ah dhallinyarada dalkiisa in aysan shaqaysan oo ay guryaha iska fadhiyaan, isla markaana ay rajaynayaan inay helaan nolol wanaagsan oo ay ka mid tahay guryo, caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Durbadiiba, baraha bulshada waxaa ka bilaabmay olole lagu magacaabo dhallinyarada caajiska ah ee reer Nigeria. Bayaanu ka soo baxay dhinaca dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uusan isticmaalin erayga caaj markuu arrinta ka hadlayay. Qaar ka mid ah dhallinyarada kasoo jeeda Nigeria ayaa baraha bulshada si cadhaar leh uga jawaabay hadalkii uu ku soo yeedhay madaxweynaha, waxaana sheegeen inay shaqo la'aan baahsan ay ka jirta waddankooda, aynay ahayn mashaqaystayaal. Madaxweynaha Nigeria ayaa khudbadiisii ku sheegay in 60% shacabka dalkiisa ay da'doodu ka yar tahay 30, waxaana dalkiisa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 100 bilyan oo qof. Shaqo la'aanta Nigeria ayaa 3 jibaarneysa intii u dhaxaysa 2014 ilaa 2017, sida ay ku xuseen waaxda tirakoobka dalkaasi. Dhaqaalaha dalka Nigeria waxa uu ku tiirsan yahay saliidda loo dhoofiyo dibadda, balse qiimaha shidaalka oo hoos u dhacaya ayaa saameyn ku yeeshay. Hay-adda UNICEF waxa ay sheegtay in caruurta ka hadhay waxbarashada ee ka qaqatay iskuullada ay gaadhayaan 10.5 bilyan oo ah tirada ugu badan dunida. 57% iskuullada ku yaala magaalada Lagos waa kuwa gaar loo leeyahay, sida ku xusan warbixin ay soo saartay Bangiga Adduunka. Nigeria waxa ay ka mid tahay dalalka sida aadka uu dhaqaalahoodu ugu kabacayo dunida oo lagu wado sanadka 2010 inay dhaafaan dalalka Hindiya iyo Maraykanka. Jaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Caalamiga, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.